aqbaan ku soo tuuraya maxaad u baahan tahay inaad ku shaqaysid sax waxaan iri horta wax la dalbado wax ma taraan wax la dalbado ma taa wax ma taraanahay geem maqle mure sax geem ka qabaan ku soo bixina oo dhan sodon ku sodon ku aan ku soo tuuraa oo dhan dollar as laa ma ya sodon ku dollar as sodon ku dollar baan ku siinaa oo dhan haye kayo aha lacag Soomaali ma 3000 oo US aan ku siinaa wadaa maxaad u baahan tahay wadaa ya aha nin mucaaradkayga waa adey hebel waa dhimaane wixii wax rabo Ilaah subhanahu qadir isana hebel waa ku dhimaay laakiin nin mucaarad inuu yahay ogaaday waa baa aniga oo roon inuu uga duubo bixineen iskar qaraf maya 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 ana aladaan oo kala ma aqaan qaabka loogu hadlo laakiin inuu war iga duubo rabay ilaah baa isir dhaway ilaah baa isir dhaway wuxuu yiri nambarkaaga sheeg akoonkaaga sheeg nambarka akoonkaaga bingi soo saar oo dhaameesh markaas waa markaan ka shaki doonaa waa tuug cad oo loo jeedahay haddaad wax isoo tuureysid haddaad wax isoo tuureysid akoonka bingiga aniga sameystay ma ka saayaanahay laakiin nambarkayga shaashadda uu ku qoran yahay haddaad wax isoo tuureysid meesha igu soo tuur maxaa kugu filan oo yiri lacag aan ku siiyaa wallaahi mootada iyo caasiga caasiga 15 kun baa la gadaa hayre mootooyinkana 4 kun 5 kun baa la gadaa laba mooto iyo hal caasi ayaga badan hayre oo awlaadeed aan ku biiri karo hal waabtasan aan ku dhisi karo 3 kun ayaga badan hayre hadduu ilaahay wax kulogiya wax haysaysaa hayre asigana nin sir qabo oo ahaa ilaahay subxaana qaadirka war inuu uga duubo rabay sax ilaahay nacma dhihin ilaahay nacma dhihin wuxuu ilaahay nacam ku dhihin waxaan ka shakiyay markuu dhahay akoonkaaga nambarkiisa bingiga meesha soo saar markuu dhahay ka shakiyay akoonkaaga bingiis ma garanaa ee nambarka lacagta igu tuureysaan ku siinayaa yiri sax wiilkayga akoon u furanaa yiri nambarkiisa waa kana nambarkan ku tuuraa yiri lacagta haye cunugii wuxuu war la galay bingaaga akoonkiisa meesha soo saar u dhahayno bingaaga akoonkiisa meesha soo saar markaas wuxuu dhahay cunugii oo isoo waxa wuxuu yiri aab ninkan nin wax kuu soo wada ma aha oo dhan nin ku dhici rabo oo dhan waa runtiisa ee maqle sax taleefanka hadhu kuu sheegaa laakiin ilaah subxaana qadarka ka weyn haddii asiga caloosha halkaas leeg tahay anaga calooshaan halkaas lama eko miidiya waxaan uu noogu horeeyey hadalkiisa markii garbihiisa malaa'igaa saaran markuu meesha soo fadhiisanayna nin insaan uu dadka muslimiin u maleeya laakiin muslim ma aha ilaahay subxaana qadarka ka qaban doono bil soona la marahaya hadduu xalaal asiga meesha inuu dadku bartay oo dadku u wacdinayo u sheekeynayo oo asiga qaab kale u sheekeeyo ilaahay subxaana qadarka ummadda ka qabanayo ilaahay subxaana qadarka ummadda ka qabanayo bil soona la marahaya 15 kaas wallahi inuu nagaariin 15 kaan soonka hadduu wax isku arko ninkaas wallahi aniga xalaal ma nihin haaraanana ma fahmi geem ku xir noo qabadada isoo dadalbanayo iyo inaad sadex galinay waya waya geemka war nin weyn waa xoloosha leh laakiin xolooshiisa uu ka dhaxarkayaa sun uu cunayaa sun shamuuri dacwo wuxuu ka yahay ummadaha waceysa oo dhahayaan bin nambara kusoo gaaray iyo waxaa kusoo gaaray kaalar jeeg horba inay dhacaan ana hore waa kugu sheegay shamuuri haddan waa kuu sheegaa qof kastuu kusoo waco oo ku dhaha waxaan kusoo diraa bin nambarkayga maba ka saayanay nambarkaaga nambarkayga shaashada uu ku qoray ninkii wax isoo tuuraya nambar kale ma maqaam ha waxaa siinin waxna ha u direen wax sida wax loo dira ma aqaamane eviisada ay soo tuurteen ayaa walaalkay ii isticmaalsiya ma eviisada qaabka loo tuuro ma ka saan eviisada sida loo isticmaalo ma ka saan dadkii ilmeega isticmaalkeeda shamuure hadda dadka tiktaga ku jira oo wax yar ma babaratay ma fifiirsataa ma la soo socotaa dad badan oo caan ah social media ku jira tiktokka qaar aan iska soo qabsadaa ayako wallahi iska fiirsanaa ayko dood wadaa ku jiraa marmarkood iska farfareeyaa iska soo qabsadaa ay dhahay waraa shamuuri ma taa mid qof kale taa ama shaashada lay banaa dhinac lay soo saaraa wixii murti imada daala meesha waa ka galaa wixii sheeka ah wax siismada kaliya la isku maraa waqti sheekada iska waa wanaagsan tahay fikrada in la isku darsado waa fiican tahay waaran waa sax dadka soo kale waa soo dhaweysanaa walaalayaga waa xabadkan saarnaa waxaan baarana laakiin ninka adigu qod qoday ka war walaashay macaan may ka khalo waxna kugu caawineen may khalo xasin lagaa joojiyay la dhaafay khalo way kaas ha laakiin faartu taa annu ma leeyahay inta waxa shaqo
شموري وحا عانا مدى كمتا والا قد يدنب عانا مدى نفسك يا دانيقو مرة ذلك لكن إلا سبحانه قاتلك إسو سيئي هدي أهانا إلهي إقو سيئي الحمد لله ما يسايو لابد ما لما تشيشي أميدا أن سوف ريسنا والله أنيقو وانا حسنا مركي وحا ليقى دوبا دا والله وانا حسنا ما نحا إلهي وان مفهمي dadka kale inaa badan oo meesha aan farfaray laga duubanayo aniga qaabkeeda aba kale meesha u socoto bal waa fahmi doontaan erayada naftirkeeda ugu naqnaqanahay qofku waxa yahay meel walba ka muuqanayo meel walba ka muuqanayo maasha moore haddii markuu qabsado meel walba ka muuqanayo shamoore mina ku sheega kowde walaal qali waay suudi labada bir ada social media مين ما خشى شمور صح واكو مغلا واكو مغلا باي ايه شمور لو ده بير ادا السوشيال ميديا هايستو dad badan ay video yasha soo qaadanayaan dad badan ay sawirada soo qaadanayaan maanta qofkii tiktokiisa ama beeshkiisa sawirkaaga lagu arko wuxuu ogyahay dad badan inoo helaayo like badan inoo helaayo xanfarash dadka inay raadinayaan fotod badan oo kugu kharaabanayaan iska kharaftaan ha u bixin waa dhaayba ninkii aniga madaxayga wax ku helaayo sheerka commentiga looga waasiyaa dar ilaahay u siistaa aniga waa soo kacay eegan inaan kacay waa jecla adduunka adduunkan saa loo joogi maayo walaashay macaan aniga waa soo dhaweynaa laakiin dadka ra'yada qaldan wato oo dhahayo walaalkeena qaaliga ah wax baan siinay wax baa loo aruuriyey akoonkiis waa cilciraya meel ba u kala geeyuu la yahay kan waaye abababac dadku haayo ma garanayo qaabkooda ma fahmayo ninkaas odaygaana hebel waa wallaahina ku dhihi karnaan ku dhaha caloosheyda ayay ku buqtaan kula wallaahi waa ka jiifu waay labada habeen hadda social media waxaan soo fadhiisa shabare waa ku qoloya waa dhaaf waa dhaaf waa dhaaf insha allah taa ma aad ala tkhe hadda dadka oo caanka oo ku jira social media makala taqaana mar aragtaa mufay fiirsa ma la socota wax yar waa waa taqaana haa social media qof ku sii oo alla soo socda waa jirta dhalinyaro badan oo sabar iga qaateen oo meeshan oo joogo walaal ah saas ma ka waa soo dhaweyn waa arkaa social media qof ma ka taageerta caan iyo ka wadaa social media qof aan ka taageero wallahi billahi hal iyo laba maah laakiin insha allah dad badan kule inaan ka taageeraa jaa halba gabdhaha soo qabsaday oo insaan ah fahmay hadda aan ka taageero wili hadda aan qabtay waa dhif iyo qalal hadda waxaa raba challenge afar qof inaa ku weydiiyo oo social media ku jira soomaalida dhan wada yaqaanaan aan arko haddaa ka sii sitid haddii kaleeto mar kasta aan soo karno may fanaaniin maasu gamka hore markaa ku weydiinayo gamekana dhammaadee gamka noo qabo anaan ku weydiinayo nin maato ku nool baan ahay asal maatada iskaga noolaa 8 doolar 7 doolar caasi aan ka soo helay iskaga iimaan qabay alxamdulillah waa iskaga ladnaa cooshkayga aan iska deganahay waxaan wax lamada ma soo fariisa jirin maadaama la soo fariisay media aniga aan ka soo muuqday alxamdulillah walaalayga qaaliga ah hadda boo garab qabteen ma la ceelceelin garab qabashada maxaan garabay waxtarkooda inaan arko anigana waxaan soo qabsaday wixii waa kuwaana inaan dhahaan jeclaalahay laakiin wixii aanu dhiinaab leh dacayadeena dacayada oo fiiraa laga fidinayaa shamuure maqaad ma shamuure maxalli jir social media maka ku jirtid maxalli jir wax badan arkaysaa dad badana been ku sheegayaan dad badana ku dhahayaan lambarkaagana si waxaan ku soo diraynaa dad badana waxay ku dhahayaan cirkan ku geynina warkeega si fiican u dhegayso hebel waa inaan ku dhahan diida hebel waaye inaan ku dhahan diida nin weynaanaane caruur maahe wallahi aan ku dhahay nairobi uga soo wacay nin mucaaradkayga waay laakiinse ilaah baa mucaarada si qurqura oqo doona ilaah subxaana qaadirka samadaa bilaa dhulka tiir la-aanta sameeyey oo dhulkan dunidana keena nagu arsaaqaayo asina ka weyn carabkiisa hadduu u qoyan yahay bilga badaana la marahaya aan ku dhahay guri buuxaan ku jiraa asigana ilaah subxaana qaadirka ka jaasinaayo may maqlaysaa
نمبر كاغا شيغو ويرا كون كاغا شيغ